xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland oo ansixiyay xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faisal Viva. Doodiye falanqeyn dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbiyay daneesha qalka wakiilada Soomaaliland ay ku wadeen xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka dalka waa ka beddel iyo kaabis hore ugu soo sameeyeen mudaneyaasha guddiga hoosaadka arrimaha gudaha ee qalka wakiilada Soomaaliland iyo gunaanadkiisa rasmi ah kaga gudbay mudaneyaasha wakiilada. Kadib markii cod aqlabiyada qodob qodob ay ugu meelmariyeen mudaneyaashu in ka badan 107 qodob oo xeerkaasi ka koobnaa, sida uu ku dhawaaqay shir guddoomiyihii fadhigaana guddoomiyaha qalka wakiilada Soomaaliland Baashir Maxamed Faara. ورقة الوالد إلى قوة السلام وعادة على سبع يسد العبدان ورحب الله في سجر وكاعة مصير حيث مصنع سعان تحتيان kan waa kala baad marka laga yimaado distoorka saameyntiisa leh ayaa sababay buuq iyo sawaxan fadhiyadii ugu dambeeyay golahaasi yeesho, gaar ahaan fadhigii ugu dambeeyay saaka oo xilibanada qaarkood si weyn uga biyadiisanayeen qaabka shirgudoonku u maamulo iyo qarsoomidda fadhiga. taasoo markii dambe sababtay in mudaneyaasha qaarkood afaafka hore ee baarlamaanka ay kula hadlaan warfidiyeenka. anigu waxaan shaksiyan ka arkay inaanu xeerka markii dambe sida laysugu soo guray iyo sida shirgudoonku u maamulay inaanu ahayn mid dhaqaya waddanka. waxaan leeyahay shirgudoonka saa dambaad garan doontaa sida aad golaha u hogaamisay ama u maamushay. intaasaan leeyahay qodobo xeerka horta dee adigu wadarkiisa aan lagumaan codaynin danaha dhulka aan wakiilka ka ahay ama gobollada wakiilka ka ahay markay ka muuqan waayeen tisaasan ku diidaa anigu xeerka. waxaan xusid mudan in qodobada ugu muhiimsan ee xeerkan ku jira ay qayb ka yihiin in maahirada iyo ku-xigeenada dalka xilka lagaga qaadi karo cod haldheeri ah halka ay hore u ahaayeen saddex meelood oo laba meelood, halka xildhibaanada la doortay mudaneyaasha golaha deegaanka loogu yeeri jiray xildhibaan oo hadda loo beddelay xubin gole deegaan. waxaana la yareeyay islamarkaana la dhimay tiradii xildhibaanada golayaasha deegaanka Hargeysa oo hore u lahaa 25 xildhibaan ayaa laga dhigay 17 xildhibaan, halka degmooyinka eeda ee Gebile, Burco, Berbera, Erigabo, Burama, Las Anod laga dhigay 13 xildhibaan, degmooyinka sida 9 xildhibaan iyo sidoo kale degmooyinka dhiida oo laga dhigay 7 xildhibaan. magaalooyinka Hargeysa, Gebile, Burama, Berbera, Las Anod, Burco iyo Erigabo ayaa loo aqoonsaday inay qaataan darajada A. waxaana xusid mudan in aan haba yaraatay wax ka beddel lagu sameynin kabkii dowladda dhexe ay siin jirtay golayaasha deegaanka dalka. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa TV, Somali Cable, Hargeysa.